السلام عليكم ورحمة الله. tiirarka khalqiga walaalayaal 22 bishii abriil 1995 ayaa teleskoob weyn oo lagu magacaabo Hubble Space Telescope oo lagu talagalay in lagu arko waxyaabaha ku saabsan hawada fog. teleskoobkan Hubble wuxuu heehaabaa ama uu saaran yahay madaar 600 kiiloomitir dhulka ka koreeyo oo sidii dayax gacmeed ayuu heehaabaa hawadaas. muhiimadana waxay tahay in lagu arko waxyaabaha ku saabsan kawaakibta iyo hawada fog dhulka ayaana laga hagaa. teleskoobkaas ayaa lagu aadiyay jiha ka mid ah cirka, kadibna wuxuu soo qabtay wax markii dambe loo bixiyay tiirarka khalqiga oo ah tiirar aad iyo aad u waaweyn oo dhaco meel aad uga fog dhulka. halkii tiir markii la qiyaasay dheerar ahaan madaxiisa iyo qaybta ugu hooseyso waxaa soo baxday inay isu jiraan masaafo aad aanan caqliga u gali karin, yacni masaafo aad u weyn oo balaayiin trilyoonad kiiloomitir ah. tiirarkaas ay ku magacaabeen tiirarka khalqiga dhulka waxay u jiraan masaafo ah 7,000 sano inta iftiinka uu jaro. walaalayaal, marka laga hadlayo cilmiga hawada sare ama fadaaga ma adeegsadaan kiiloomitir, yacni hadda markaad qiyaasayso waxyaaba aad ku eeyay waxaad ka soo bilowdaa millimeter, centimeter, yacni meter, kiiloomitir. laakiin hawada sare masaafooyinka aad ay u waaweyn yihiin, sidaas darteed macquul ma in la adeegsado kiiloomitir. waxay adeegsadaan wax lagu magacaabo light year ama sana dawiya, iftiinka inta uu jaro sanadkii. sidaas darteed haddii aad dhagaysato ama aad raacraacdo cilmiga ku tacalluqo hawada sare ama fadaaga ama spaceka, mar walba waxaad maqlaysaa haddaad inglishaan light year, carabiga as-sana dawiya, يعني فيلم دوكومنتي هو ذاك هذا عربي هذا دعواني سوكل مثلا مرور بحد مقلس سنة ضوئية. سنة ضوئية ذا سوحال لقوضا انت افتينك اوجره سنة كي ما دام إليهن افتينك واحد بني آدم إلا هذا واركي وكان أغو أرد كدير، يعني وحا اسكو أرد أي هذا أما اسكو مسافة جرى إشارة عدك كوسو قد بيسو راضيها مركز دقيسان سوكل. هذا مثلا وريها إذا فدي إذا عاد BBC ذا بوش هاوس لندن هالكني مركو يراهدو إسلا الدقيقة إسلا البريقسيجي هي قفك هرجيسة أما مقدشة جوجة وستاس مغلايا عدك waxa kuu soo gudbinayo soo marayaan waa ishaaraadka raadiyawiya. sidaas darteed iftiinkana waa nafsu shay, sidaas oo kale ayuu masaafooyinkaas ayuu jaraa, yani ama masaafo aad u dheer ayuu ku safraa waqti kooban. tusaale ahaan qorraxda waxay dhulka u jirtaa 150 milyan oo kiiloomitir, yani 150 milyan oo kiiloomitir waa masaafo aad u weyn soo maaha. iftiinka qorraxda inay subaxda markay soo baxdo in iftiinkeeda dhulka uu soo gaaro, iftiinka waxay ku qaadataa arrinkaas kaliya 8 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi, yani 150 milyan ayuu wuxuu ku jarayaa iftiinku 8 daqiiqo kaliya iyo 20 ilbiriqsi. haddaba masaafooyinka uu jaro iftiinka halkii ilbiriqsi iftiinku wuxuu jaraa 300,000 oo kiiloomitir. halkii daqiiqa wuxuu jaraa iftiinku 18 milyan oo kiiloomitir. sidaas darteed halkii sano iftiinku wuxuu jaraa 9.5 trilyoon kiiloomitir ama lambarkan meesha ku qoran. sidaas darteed masaafooyinka aadka u fog waxaa la adeegsadaa qiyaasta sanad iftiin ah ama light year as-sana dawiya. haddaba si aad u heshid inta kiiloomitir ee dhulka u jiraan tiirarkaas ay ku magacaabeen tiirarka khalqiga 7,000 oo ah masaafada ay dhulka u jirto ama ay u jiraan, waxaad ku dhufataa lambarkan oo ah inta sanadkii iftiinka uu jaro, waxaa kuu soo baxaya masaafada ay noo jiraan. tiirarkan dheerar ahaan, yacni meesha ugu korayso iyo meesha ugu hooseyso waxay taxan tahay 4 sano inta iftiinku uu jaro, yacni waa masaafo aad u weyn. waa 9 يعني لما كان ماشي كقرن 9.4 تريليون
lagu dhuftay 4 oo ah sanadka intuu jaro sanadkii ama 4 sano oo dawi ah waa trilyoonad kilomitir yacni waa dheerarka halkii ka mid ah tiirarkaas magaca tiirarka khalqiga waxay ugu bixiyeen kaliya yacni dheerarkooda iyo weyninkooda markii la yaabeen ee ma ahan yacni inay yihiin tiirar ama kownka haya ama dhulka haya subxaanallah yacni ayagaas hadda tiirarkaas aad ku weynaan ka sheekaynayno balaayiinta trilyoon kilomitir taxan kownkan marka loo fiiriyo yacni waxay la ekaanayaan dharra wax aad u yar yacni xabad wax yar oo la dhigay bannaan lagu tuuray yacni taas waxay ku tusinaysaa qudrada ilaahay awoodda allah abuuray dhulkan yacni masaafooyinka aadkaas u fogfog intaas noo jiro tiirarkaas aadka u waaweyn dhammaantood waxay ku yaalaan samaa uddunya samadan yacni hoose marka ilaahay qur'aanku wuxuu u soo dejiyey in wax badan ooga sheekay kownkan intuu leegay si fiican in loogu tadabburo yacni waxyaabaha qaarkood markaad si fiican usii fiiriso iimaanka dadku waxay laga yaaba qaar inay dhahaan waxaan haddaad cilmigan ama qofka diintiisa dhaawaca laakiin bilcaks qofka marka uu waxaan arko iimaankiisa yacni xoogaysanayo oo wuxuu arkayaa awoodda allah subxaanahu wa tacaala laakiin caqligaada hadduu ku kooban yahay bes aad u malaynaysa cirkan iyo waxaan inay daruurahan markasaan loo dhaafo cirkii la tagaayo taas maahan kownkan inta uu leegay ilaa hadda yacni ilaa hadda waxa ugu weyn ee culammada ka yaabiyey ku tacalluqa ama jecel cilmigaasoo kale waa kownka xajmigiisa yacni waa waxaanan caqliga geli karin intuu leegyahay keliya waa samaa uddunya waxaas yacni ilaa hadda laga dhammaan la'ayay oo meel xataa ay ku dhammaatay la garan la'ayay maxaad u malaynaysaa yacni wixii kasii dambeeya subxaana allah نحن نبعد 7000 سنة ضوئية عن الأرض وما زلنا داخل مجرتنا، وكأننا في غابة كثيفة مليئة بالأشجار كل منها جميل ومذهل. من المستحيل أن نتمكن من النظر للأمام لنرى الصورة الأكبر. علينا أن نجد طريقة لنصل إلى حافة المجرة ذات الرؤية الواضحة، فحينها فقط يمكن أن نفهم من أين بدأت هي ونحن. لكن مواجهة مناظر كهذه تجعل من الصعب علينا المغادرة. سحابة ضخمة متوهجة تترأسها أبراج الغبار هذه المسماة بأعمدة الكون كبوابة داخل المجرة. العمودان مرصعان بنتوءات صغيرة، أنظمة نجمية بدائية كل منها بحجم نظامنا الشمسي.